shirkan oo isku yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Bah ina Xasan oo ku abtirsada kursiga sumadiisu tahay 147 oo ku matalo xilibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa dalbaday in kursigan loogu tartamo si xor iyo xalaal ah loona xirin cid gaar ah maadaama ay u taagan yihiin inay ku baratamaan ku dhawaa 10 musharax dhaqanka ayaana ugu baaqay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor in uu ka shaqeeyo doorasho hufnaan leh ayna u sameeyeen yihiin dhammaan musharaxiinta beesha ku abtirsata ergadiisu ay tahay 101 ayaan rabnaa inay ku kala baxaan kii soo baxaa waa kii kale uu yahay dhabarka laga dharbaaxayaa waa hal kursi dad badan musharaxiina buuq iyo rabash iyo ma rabno iyo uqdad iyo walaalahaan ma rabno maadaama aan odayaashii dhaqanka nahay waxaan rabnaa kursigaasu si xor iyo xalaal ah inuu u dhaco qofkii soo baxana waa qofkii kale asagaa lala shaqeynaa asagaa garabka laga dharbaaxayaa intaas aan leenahay madaxweynaha iyo gudiga doorashada waxaan ka codsanaynaa inaan buuq iyo rabash oo samayna imaan waxaan codsanaynaa madaxweynaha maamulka galmudug inuu fiiro gaar u yeesho codsiga aan soo jeedinayno waa inuusan ka dhigin kuraastii hore oo mataqaana dadka loo xiri jiray waa kursi ka duwan waxaan codsanaynaa inuu mataqaana baaqeena qaado aan soo jeedinaynaa gaas waxaan doonaynaa inaan la siyaasadeyn dad isjecel oo wada dhashay oo Bah ina Xasan la yiraahdo ayuu ka dhaxeeya inta tashadaan nin waa u deysan karaan waa u tartami karaan waa isweydiisan karaan nimanka siyaasiyiinta ah oo madaxweynayaashu ay ugu sareeyaan Soomaaliya cadaalad inay ku dhaqaan waa ugu baaqaynaa cadaalad baa deeqda Soomaaliya waxaanu leenahay kursigaas waa kursi furan waa kursi loo tartamayo ergaduna waa cadaalad sameeyso gudiga doorashaduna waa cadaalad sameeyay haw cadaalad ninkii calaf kulana Allah siiyo annaga odayaashana dhammaan musharaxiinta waa soo dhaweynayna waa wiilasheenii waa labadayadii gacmood kii hore u haysan jiray kuwa dambo ka imaanaya calaf midku uu gala Allah siiyo si miyir qabta walaalnimo ah ehelnimo ah toornimo ah wanaag iyo wax qayb ah adaa ku habboon iyo adaa ku habboona in arrinta ay kursiga lagu dhameeyo halkeeda ayaan soo dhaweynaynaa ayadana waa ugu baaqaynaa waxaan leenahay madaxweynaha federaalka madaxweynaha heer maamul goboleed ra'iisul wasaaraha guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ka khilaafaadka dhammaan ra'iisul wasaare dhammaan waxaan ugu baaqaynaa kursigaas Bah ina Xasan ay leedahay barta dhexda in loo dhigo rabnaa oon raalli ku nahay oo aan ku ducaysanay oo hadda aan ku wada fadhinaa kursiga Bah ina Xasan ka dhaxeeya inaan la xirin ninkaasa inaan loo xirin Bah ina Xasan uu ka dhaxeeya tolka uu ka dhaxeeya waxaan rabnaa si xor iyo xalaal ah oo Bah ina Xasan raalli isugu tahay inuu noogu qabso maan rabnaa intaasaan rabnaa waxaan rabnaa madaxweynaha galmudug Cabdi Kaari qorqor waxaan rabnaa kursigaas inuusan nin u xirin inuusan laba u xirin inuusan saddex u xirin inuusan shaqsi u xirin Bah ina Xasan iska leh isagu madaxweyne uu noo yahay deegaanku madaxweyne u yahay dadku madaxweyne u yahay